meesha joogin, cidda ku hambooriday maaday iyo gruubkiisa ku hambooriday inaad doorasho la galo. Wadaadkii maxamed cumar cismaanaha meesha laga qaado oo doorasho la galo oo sidaa lagu soo baxo boob lagu soo baxo, cidda ka dambeysay ee mishikan meesha fog soo abaabushay waxay ahayd kooxda ay maanta u dhurteen ee TPLF unbay ahayd. Marka wixii oo dhanna waa lasoo ogaaday oo salkiisii iyo raadkiisii baa lasoo baaday oo lasoo ogaaday. Dadka Soomaaliyeedna waxba kuma kala qorsooma. Dad wax og iyo dad aan waxba ogeyn, ummaddu inta badan nooc walba way isugu jirtaa. Haddana annagu meelo badan baanu eegaynayo, waxaan islahayn intii qadiyadiinnii annaf iyo meelba ku soo weydeen aad u rugmateen ay maanta hallaabi lahayd. Dhibaatadiinna iska qarsadoo gacmo geel jira kor baa loo maydhaayay, bal hooggiinna iska qarsado unbaan islahayn. Malahadda dadkani heerkaasay gaadhayaan cid islaamiyis ma lahayn. Ummaddii gobolka ka soo jeeday baan islahayn, Soomaali weyn baan islahayn, cid walba oo Soomaali ah oo damiir leh oo iimaan ku jiro baan islahayn, oona laftii intaad aragtay soo dagaalamaysay dad ama xubnaa ama mas-uuliyiin sheeganayo halgankii ku dhex jiray baa TPLF la midoobi karaa ama garab siin karaa, cidna isma lahayn. Maantase way dhacday oo way caddaatay oo cid waliba way aragtaa. Sii shargaray asxaabay, maantase way dhacday oo cid waliba way aragtaa siday u dhacday iyo xaaladdu siday tahay. Haba doorashadii haba boobaano Soomaalinimo iyo xilraadis kale oo qadiyadii ummaddu ay lahayd ha ku boobaan oo ha qabsadaan. Markiina waaba looga hadhayo ninkii la tartamayay Axmed Yaasiin ah, wuu isaga hadhay. Dhammaan si fiican baa laysu wada gacan qaaday oo meeshii looga soo wada dhammaaday. Waxaa la doonayay sidii habsami aho fiican oo ummaddu ay iska wada dhex aragto, dadkii weliba halganka u soo dhammaaday ee lahaa ee ku soo dhintay ee u taagnaa inay sii wadaan oo meelo fiican ay ka soo baxaan oo dalkii iyo dadkii la isku ururiyo oo meel fiican wax laga wada raadiyaa la rabay. Gruubyada kusii sheergaray walaal uu iga gaarsiiya, ruuxulo waa soo qabanayaa gruubyada iga gaarsiiya. Tiina waa la waayey. Cidda fikirka kaga dambeysay ee dhabarka kaga taagnayna TPLF bay ahayd. TPLF oo markii hore dowlad ahayd oo maamulkeedii haysatay oon dagaaladan iyo dhibaatooyinka gelin unbaa ku abaabushay ururkan inuu doorashada galo, kursigaana siday ugu soo bixi lahaayeen inay falaweed yeelaan. Xaggana ay TPLF gaarka ka hayso oo wixii maskax iyo jindiyaba ay gelinayso, xaggana Axmed Madoobe uu garab la yahay oo sidaas oo kale silsilado badan oo qalada oo xisaabo qalada la isku dhufsaday. Taasuna maanta waxa weeye tan ceebta iyo silicaas iyo foolxumadaana dhexalsiisay weeye. Maadayna cid walba oo islahaa waxbay garanaysaa, cid walba islahaa qadiyadan la xijeclay ka leedahay, cid walba islahaa way kugula xisaabtamaysaa meelaha xun ee hadeemaheed ka dhacayso uu islahaa. Maaday uu iskaga tegay ummaddii gobolka ka soo jeeday oo dhan, gobol walba iyo degmo walba intuu sidaa u dhex qaaday baa dadka wuxuu u soo urursaday, ma nooshahay buu u soo urursaday, ma nooshahay keliya buu dadka u soo urursaday, bal xalay baan sheegayay ilaahay baad ku dheeriyay. Bal gruubka maadiye maanta TPLF ta noqday, bal ruuxooba ama degmo walbaayo ama gobol walbooba, bal shakhsiyaadka kaaga jira, bal halkay dannimo iyo garasho ay kaga jireen, bal aduu dib u fiiri, bal inay wadaniyad lahaayeen oo dad kula xisaabtamaya xaqoodii meesha la marinaya iyo qaabka loo wada inay ahaayeen, bal inimay xagga dannimadaba ay meel fiican kaga jireen oo bulshada dhexdeedaba ay sharaf iyo sumcad ay ku lahaayeen, bal ruux walowba adiguba dib u fiiri cidda kaaga jirta gruubka TPLF ta noqday. In wada doonahoo ka tagaal ah oon ummadda sidaa ugu tirsanayn
ay soo urursadeen. Hadday dad caadi yihiin oo wax kala garanayay, hadday yihiinna qadiyadoodii iyo mabaadidoodii naf iyo maalba u waayeen oo halkaa lala sii marayo, dadkii halganka u soo dhimanayay u taagnaana lagala cararayo mayna yeeleen. Maantana iyadiyo TPLF loola galay oo anigii iyo Ilaahay iyo iyaguba ay og yihiin, kamayna naamuseen. Marka meesha waxaa idii caddaanaysaa inay dadkaasu dad doon aho oo rajela inay ahaayeen. Haddana nimankan anagu waxaan odhan lahaa, maanta waad aragtaan Soomaaliya, waad aragtaan dadkii dowlad deegaanka u dhashayow, waad aragtaan tikreena ta inoo geysatay cid walowba waad ogtahay. Waxaan u malaynayaa ruux walba oo gobolkii jooga ama aduweynaha meel kaleba ha ka joogay inuu ruux walowba dadkaagii ku maqan yahay, TPLF inuu ku maqan yahay. Maantana kuwan ku biiray labada garba ha kala joogaani dadkii shalay TPLF la shaqaysanayay cadowga Ilaahay ahaa, kuwii un weeyaan. Marka waxaan idin odhan lahaa Soomaaliyeey, waxaan idin odhan lahaa Soomaaliyeey, TPLFna way dhammaatay. Cidda ugu horreysa ee loo soo jeedsanayaana waa gruubkan TPLF ee maanta waddankeennii wada dhex jooga ee wada dhex tuman. Maamulkana hadda wuxuu sugayaa keliya amar kor kaga yimaada oo federaalka Itoobiya uu soo siiyo oo kor kaga yimaada, unbaa la sugayaa. Ruux walbaba intaad berri ka maalin aad ama maamulka eersan lahayd amaad cid eersan lahayd, shaqsiga doonka ahee meesha TPLF-ta kaa galay ee ku jira gruubka ku jira waa inaad si degdeg sidaad ugala soo bixi lahayd inaad fogeeda yeeshaan. Annaga TPLF iyo cid walba oo garab siisa iyo dadkii dadka iyaga shalay laayay boodhkana isugu kaaya qarinaya, adeer xabad baa naga dhaxaysa. Maanta kuwan meesha odayaasha ahee meesha joogana ee maaddii garwadeenka ka yahay ay hogaaminayana, dad badan oo si indhala-aan oo qurunimo ah oo inuu gubeednimo ah wax ku taageeraya oo fara badan baa jira. Nimankaas maanta meesha jooga ee maaddii uu garwadeenka ka yahay TPLF weyaada. Haddaad TPLF jeclayd iyo haddaad TPLF nacbaydba, maaddii iyo gruubkiisu waa TPLF. Iyagaa afkooda ka caddeeyey, haddayna idinka idii caddaynin oon aniga iyo Ilaahayba ognahay, haddayna meeshooda ay hadda joogaan ayna ka caddaynin, waxaaba caddaynidii ahoo idinku filanba. Aaway taageerayaashii maaddii ee oon lafta sheeganayay? Aaway mas-uuliyiintii oon lafee garabka maaddii sheeganaya? Aaway ee qurbaha kale joogay? Aaway waxay soo qorayaan iyo meelaha ay ka qayb galayaan iyo waxay ku hadaaqayaan ee leefka ku soo gelayaan, guud ahaan waa la wada socotaan. Kuwanna maanta hadday aamusan yihiin, ta waxay ka baqanayaan inay jeel galaan, unbay ka baqanayaan cidda dirtay ee riday ka dambaysa ee madaxda ugu ah. Kuwan maanta jigjiga jooga ee dhulkoodii nabadda ku jooga ee balaayada Ilaahay ka saraadsanaya ee iyagoo guryahoodii nabad ku jooga oo kiradii laga bixiyo oo kaarabadii laga bixiyo oo dowladdu wax walba ay hayso oo mas-uuliyadooda ay iyadu dowladdu qabto, bay maantana dalkii iyo dadkii siday u gubi lahaayeen bay guryaha la dhex fadhiyaan. Marka kuwaana waxaan odhan lahaa si degdeg waa in loo qabto. Haddii la doonayo hawshu intay dhow tahay in la gaadho, si degdeg ah loo qabto baan odhan lahaa. Haddana halkan maamulka waxaan baaq ugu dirayaa, haddii aan maanta aan hawsha la qabanin, haddaan si degdeg odayaashaas halkaa jooga ee gruubka maaddii
وهجامية هدان لقبانين هوشن ميل دير بالك دوني دونا ومضنا ومضو حوي نول با اهل كيسي وحيه سي اي مقيهين اشخاص خاصة كترنا يا اني دد كيسي كم مقيهين او تي بي الف كو قماطي ما انتنا كبتي اي قعمه دو كو قبل هايين أنا قد لحظة يدي من دي النوغة في سنية ودل يدي بطون من نبا أنقر سنينين مركا وحن ورال لها مامل كانوا هالكا عدك يجا كجار سينية هاو شاسو انتي لو دهي هدان لقبانين ون اضياشا تي بي الفتا اما دي هو قاميو هدان سيدك دك تشال فلوغو تحابين حالة دو دميل دير بالك دوني دونا maanta waxa balaayada ah ee dibadaha ka socota waxa balaayada ah ee TBL faysan ee dibadaha ka socda cidda diraysa ee halka ka hoggaaminaysa ma diwi cidigu diidayso islaama ma jirto maamulku way og yihiin wari uu maan gacan lagu dhigin maamulku way og yihiin cidda diraysa ee dhalinyaradan iyo gruubyadan iyo dadkan TBL ah دل يدبد بان وحبا قرسان انين عدايستي عده هقامينيسا ان اضياشان ميشا فاليا جهين عد ولبو يوكته مركا وحن رلها هاوشا انتان ميل دير هدو لغا دونين انتان اياغو ميلاكا لأوكلا بحبا حسانين اضياشا هاوشا هد دو ده يلا غغبتو تاسان رلها سيشير غراي ولا ليالو صونا قبصدا عد يغو ديدنو عد يغو ديدنو صونا قبصو inkastoo oo gruubkii TBL afta ahaa aan qorta ka wada guray oo iska wada baloogay markay ay iyaga diin waayeen qoraal xumadooda markay iyaga diin waayeen inkastoo xoogoodu baloogay haddana qof walba oo xalaal ah meel alla meeshii joogaan ee gruubku leeyahay ku tuur kii ay friendly la yihiin oo ku sheer karee kii kale oo gruubyada ugu tuur inkastoo ogahay meelahan ka hadlayo in codkaygaas ruux walba oo Soomaaliya inuu tagi doono aan ogahay Soomaalidu waxay tiraahaa war xun dugsi ma fadhiisto inkastoo aan ogahay warkaygaas inuu meel badan gaari doono oo ruux walba oo Soomaaliya meeshu joogo ugu tagi doono aan ogahay haddana waxaan oran lahaa odayaashaas TBL afta ah in dadkoodi ka xishoonin ee dadkii ay dadkooda ay halganka ku dhameeyeen ee kitaabka intay wada mariyeen ay dabka ku wada shubeen maantana dhiiggoodii ku doontay TBLF kaga doonanaya kursiga ee raba agoontii gobolkaas agoontii gobolka doonaya inay maantana TBLF ku xasuuqaan ee dhiig ku noosha una waxaan oran lahaa si degdeg ah odayaasha in lagu qaqabto weeye kana soo qabanaya عوالو سوق بس عوالو سوق بس كمارد كوما فرمي عوالو أنا كمارد كوما فرينو هاد يكسو جارويدي كبحو مرة بعد كسون قادر انتا شهر قريسو سيدان هاد ويوي ku soo noqo marka walaalayaalow in la isu dhuunto in la isu dhuunto ma fiicna dadkuna soomaalidu waxay tidhaahaa ruuxa waxa soo socda aan garanayn waxa jooga ma garto anigu waayo badan oo hore oon laf ka mid ahaa baan ka sii hadlayay tan inay dhici doonto ana oona lafta kamida baan ka hadlayay tan inay dhici doonto xaaladu siday u socoto markaan arkay baa waxaan idhi berri kamaale wax iman doonta ruux waliba isagoo meeshu doono wax ka doonta sa isma lahayn TBL ficidna wax ka doonan doonta soo qabsada cawaalow maxaa kugu dhegan السلام عليكم.
على سلام ورحو فوقها دير ماشي خاطر وراي ساعات بعد ما غنيت انا وكمرد كوس ورفتين ها هل هو وهر داي سيتك ورا الحلقه والله ما شاء الله يور فرصاحي وير حورتو اكو سلامي ني وا كو تخنهي رنتي وحار ما كان بدور سؤال هذه صورت قلتها هي او غلطت انا كويدي عادي سودا يو دبنانك اسكان غير روح دومنا يلا مره بيه سوني رقم متي ما نرجع واحد واحد داي فانا قبلها اللي يقول يا ريني إني نوتش جود دوت كتوسيني ما يا واحد ده دوت ما حد محتاج فايدة أنا واحد ده دير أنا دكتور تست هاي ده ما واحد ديدنا هي الروح بريك ما علي نتو حقا أي حاجة تو أما هو ملا بضق قلو اسقرينا يا حد أنا أنا ما ده حاطاي أدل واحد محتاج ويلي سه حقول عليك فراني قبل ما يح أدون كيف عادي اسكول اللغة بالوضع ده بالوضع ده وين راح مرتاد بقول سلام صاحب سلام جود من هذا كوسو مرة يا قلب وانا أكسل أنا قلب شو ترى جينا يا شوكتي جيس كافريكا أما عربها شوكتي صاحب مركب حارب هنا كويديو لو سؤالات هذه صورة قلتها هاي وحارب نبل هنا نوش قاعد حد وقع على سبريه ألف كاجا أنا ألف وحكم بيرتي تي بألف أما مادة قرب كمادة هجاميو marka anaga warbaahintii iyo waxa soo ka shaqeynaa wax fiisala oo hadda aragnay warbaahin la wadaagay ama afayeenka ururka uu sheegay ama bayaan soo baxay midna ma hayno marka hadii si warkaagu dadad badan ay maartu u rumaystaan waxaan rabnaa dad cadeynaysid war fiisala ka soo baxay ururka inaad noo sheegtid taa waa su'aal su'aasha labaad waxa weeye raacsade inaad sida weyr waxnu weyn ba tahay oo hadda kulli uu waqti jooga inaad weerarkan inta leeg ku qaadid odayarka oo ku dhali kara say kula tahay ma kula saxsan tahay magacaad huwan tahay ma dareemi kartaan reerkaad ka soo jeedid iyo sharaf ku leeyahay ma dareemi kartaan halganka iyo ummadan iyo waxay soo martay ma dareemi kartaa labada su'aalood maxaad ka faa'iido oo ku jirta inaad maanta تصوفري سيت اللايف عبد الرحمن يعدان يصف كلام برتيد محي معانو شيء جسا أنا أوك وحاس كتهين أنا أوك وحاسس مرتين لما ده سؤال ده بره يبقى ليه صورتي قلت هاي رد أدرك أنا يدرك من وشك تبغى ما صنت أوي رحو مرت هذه آد بعد ولا لو أمها صنت هاي سؤال في عن ويو في عن تاينا أمد اللوجة فايديو ثنا اللي ده هاي قون الف وح صحافتنا كمين الشيقين أنا وح كشق يا صحافت دعو مانا المقل ميلاها كلانو كمانا عرق عن ليضا هاي باولا لو هرت يدو كو عدين ايا أنا وقف قف شعبه وميلاها اسكت شوق مانا نهينا قف قون الف بانا قف وحنها قبل كانان هدد شوقي الدمام قدوميها قون الف قبل كدمام بانها وكان كوارفافين تي جود بوحنا هابريكا دحور دم بناها. ما هو وهذا معلومات كواه يا سيف يعني قصة. يا ده سيداتها هاي. ده هدنا واحد كتير جروب ك. دمان شاليات ك. يا دمان. أنا لفودن لوجا ثرية. ما ده كتير أنا قلها ويني هاتش اللي يداو. أرت عدي أن حكت هينين قلها سالجفة فيي أنتي بيلف للم دوبي إن محمد وقاس لا دري إن دمان لامي هي كلا دوناي تشاليات كا أما مريكان كا أما يوروبا يا مرحدي إن دمان لا له وده هول قلي دونو محمد وقاس دولة كوفدريش اللي يراهن الله ينصر دستي ما ملكن هاد تشوجا ما ملك في عن الله ينصر سمين ريو waxaan sidaa kula midownay oo sagaalkaas urur ee TPLF ta ay hoggaaminayso inaan sidaa kula midownay horta taasa golahaas laga cadeeyay oo umada ku jirtaan og yihiin ilaahayna og yahay marka qaad xagal afwan way ruxo ma bayaan buu aha ma cod buu aha warkaas horta in la su'aal rabaa oo soo dhig page kaaga bayaankii ama codkii haddii aad haysid adoo raali ah ina soo dhigtid baan la qoman warku
warka dadkii kaa soo horjeedasay maarata ay ku rumaystaan bayaanka ka soo baxay ururka afhayeen ku saxiixanaa ama guddoomiyuhu ku saxiixanaa ama madaxa warfaafinta ku saxiixanaa baa la rabaa. Bal horta intaas inaad caddaysid baa aad u jeclaan lahaa, ama cod hadda haysid labadaba okay waayo, warka la rabo kaas waayo. horta walaalow ee gruub urur ku jira horta walaalow goortii sidaa loogu dhawaaqayeen weliba saddex afar cisho ka doodayna laysku afgaran waaye madaxdii sidaa loo badiyey weliba guddoomiyaha iyo dhammaan madaxda saroo dhan ay isku raacdaye intayadii ama xubnaha ahayd ama guddoomiyaadka jaaliyaadka ahayn sidaana loogu soo gudbiyey layidhi sidaasaanu ku ansixinaye sidaasay hadda kadib aad ku shaqaynaysaan. Weliba tan waxaa la yidhi da sida unbaad ogaanaysaani wax saxaafadihii iyo wax jaaliyaadka kale a gaadhsiinin ee guddoomiyaashoog sidaa waa inaad ogaataan oo dhallinyarada aad hawlgelisaan baa la yidhi oo da dadkana beentii kale iyo fikirkii la abuuray waxaan umalaynayaa inaad saxaafadi kale ee lalahaa cod buu ahaa weyruxu cod miyuu ahaa mise bayaan buu ahaa maxaa ta mee kala caddayn kartaa? Cod iyo bayaan laba iyo qoraal labadaba wuu ahaayo golaha haaj ciddii ku jirtay ee hadda xalaalahe wax kala garanaysa ee og way og tahay anigu waan ka baxay taadaanu yidhi onalef waan ka baxay aanu isugu dhacnayna gruubkiina waa layga tuuray taana waxaba kuu caddayn karta taana waxaa kuu caddayn karta aaway jaaliyaadkii yurub aaway jaaliyaadkii maraykanka aaway madaxdii kuwan hawlgelaya mayn ahayn oo ah oo odhanaya xaggee ka howlgelayaan? Waxay ka howlgelayaan garabka TPLF ee maadii bay ka howlgelayaan. Anaga TPLF waxa la midoobay waxaan ognahay Maxamuud Uwaas Diktoorka oo la taliyaha maaday ahaa, taas way cadda hay-ada urur magac kaluu sheegtay Maxamuud Uwaas weeye, ninkaas waana la taliyaha maaday, waa iska cadda hay-ada oo labsi male. Laakiin ma fallaaga Maxamuud ma ururkii matala asagoo muusan dhihin ururkan matala urur kaluu sheegtay marka weyruxu allah ku barakeeye ni weyn baataniyahow khayr allah ku siiye. Waxaan rabnaa warkii u caddaado oo adigu qiyaamaha waxa lagu soo taagahayo oo aakharadaad inaad gadanna waan rabnaa anaguna inaan maaratay nala khayaami ma rabnaaye. Haddaad bayaan haysid soo dhig shaabadaysan oo guddoomimaadii ku shaabadaysan yaha ama afhayeen caddaani ama xogeyaha warfaafinta hadda ninka ama aqaane taas waa masalo. Cod haddaad haysid okay, urur kusoo fushaalo urur waa urur dastuuri waa taqaanaa waad kasoo madaxa jirta madax baa tahay. Qaraarada waxay ku qaataa golaha dhexe guddiga fulinta waa qaraarada lagu qaataa. Marka taas waxaan kaa codsanaynaa hadday jirto oo ilaahay qiyaamaha u qaawan tahay, dad badan baa ku arkay inaad dhabarka lagaa soo taabtay oo inaad adeerka dhabarkaa soo taabtay, dad badan baa ku arkay, anuu ma arko laakiin dad badan baa ku arkay. Isbaryeel bayaankaas soo dhig, codad soo dhig, haddii aadan intaa haynin na ilaahay ka baq oo dadka walaalaha haja ay fayn tayada kale ugudub. Maxaafaayada ku jirta maxay tahay? Maalin kasta inaad caydi maaday ood baraha bulshada ka caydi faa'iidada kugu jirta adiga waxa kaaga soo noqonhaya muxuu yahay? Taa kale way su-aasha kale taawan kaa sugayna adu inaad hayin baan u gartay. Horta walaalow anigu waa kuu sheegay siduu ilaahay ugu ogyahay baan ku yidhi ruux weyn baan ahay bildhaantayda soo maaratid iyo da-da iga muuqatay soo maaratid mama weyraxna ma yarid ha nuwe maataa qadiyadan waqti aad u dheer oo waqtiyaday onlf baxday wax yar kadib baan onlf u dhaartay qori baan u qaatay meel walbaan u maray ehelkaygii iyo waaxyahaygii oo dhan baa ku maqan ummaddii aan la dhaartay oo dhan baa ku maqan qabiilla umaana dhaaranin qadiyad baan u dhaartay iyo mabaadii baan lahaay oon u dhaartay dal iyo dad baan u dhaartay. Markii aanu isku dhacnayeenu sheekadii iyo doodii meesha ka taalay laysku diiday een aad uga xumaaday anigu een idhi bataantaba maanta haddaynu t b lf la midownay anu caawa laga bilaabo beri baan idinka ahay markaan idhi baa horta golihii layga saaray een tan kalena da maanta qofkii yidhaaha ina weyrax horta haba la yidhaahaba ina weyrax dhinac buu u batay oo mustafa raacay iyo imaadartinimana adaan sheegi iyo waxyaalihii soomaalidu ku dhaqmaysay aniga halkaa habalayi aanayaba
balse dadku indhahana malaa dhagahana malaa. Dhammaan dadku way isu wada yaqaanaan oo hebel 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 bay isu wada garanayaan. Dadka hadda halkaa iga daawanaya ee lixdankii iyo labada ruuxa, halkaas kamaradda hore sawirkoodii iga wada muuqdaa iyo nin walba magac ciise iyo dhammaan ruux walba hebel hebel baan u garanayaa. Haddaba dadkii hebel hebel loo wada yaqaanay ee gruubka iyagii ahaa maaday ahaa ee mas-uuliin ahaa ee xubna ahaa ee kaadirkii ahaa amarkii la siiyey bay qaateen, haddana way ku shaqaynayaan. Okay, adiga su-aasha iga jawaab. Faa'iidada kugu jirta adeerka inaad maalin kasta baraha bulshada aad ka caydid oo tila waa TBF adana cadaynhayn, faa'iidada adiga kugu jirta weyna xoo kaaga soo noqonaysa ii sheeg, muqaabilka ii sheeg. Horta adeeru taa waa kuu sheegayaa. Haddii adiga Soomaalidu waxay tidhaaha laylaygu biyaha uurkiisa ku jiruu ka didaabay Soomaalida tidhaaha. Adigu adeeru haddii aad wax shaqsiyaadi iyo adeertinimi iyo waalidtinimi iyo adigu haddaad wax ku taageerayso, aniga qadiyadaydii iyo mabaadidaydii iyo dadkaygii baa ku maqan qadiyadaas, shaqsina ma eeganayo. Ya horta marka waxaan rabaa kuu sheego anoo lafaano ma ihi, dadka taageera xataa ma ihi, laakiin ni gobolka u shee baan ahay. Cadaaladdaan jeclahay, cadaaladdaan jeclahay. Ururkan waxuu u dhunduleelaa faa'iidada ku jirta weyn xoog inaad dhaleecaysid oo Facebook la soo fadhiisid baan rabaa, muqaabilkaad ka helaysid baan rabaa. Akhriya adduun akhriya adduunba malaha ma joognaan u malaynayaa. Anigu dadkaygii iyo qadiyadaydii iyo mabaadidaydii baa ta ku maqane. Adoo haddaadan ururna ahayn, haddii aynan lixijcila ka haynin oodan maanta qof bir mada haddaadan ahayn, maxabadii wareerinba dadkayga aan soo qaqabsadolixijcilada maadi mina caydaa mina maadi caydaa lixijcilada ii sheegba na dhaafna maadiga qurantaadaba yaana caay yaana kugu ceeboobin sidii kii xalay annagana caayay xoolaha caay midba xalay saas oo kale intaan ugu jaray intaan isaf gara weyday oo halkaa hooyadii cay la soo fadhiistay intuu leeg yahay aad yaabayso oo inuu iga weyn yahay mooye aan iga yaray wejigiisana ay ka muuqato astaantii salaada ay ka muuqato xabad timi inaan madaxiisa ku olino aad madaxiisa moodid kaluun dhabarkii baa xal oo dhan halkaa hooyada cay la fadhiyay iyo reerihii iyo ehelkii qurun saa u galay. Waa dadka doonka ahay maadii soo urursaday uu yidhi kuwan aad qadiyadoodii aad ku lunsan kartaa oo gobol walba iyo degmo walba intuu ka soo ururiyay reer hebel yaa doonka ahoo yaani nagula xisaabtamayna yidhi xaqan ay usoo baabayeen aan ku dul aasnay iyo inuu ku adeegsan karaayo berri ka maalin loo odhan karaa markuu soo caayo waa reer hebel iyo waa meel lagu baabay wey guri ba ay wey. Marka hadda dadkaan hadday daawanayo dhammaantii waan wada garanaya oo la baatiyo weliba garabka maadii baatiye xaq baa naga maqan baad leedihin oo usoo dhibateen inaad meesha aan iska soo wada fadhidaan meehe soo qabsada ole oo bille oo talle inaan laisu dhuumanaynini soo qabsada adeer. Ilaahay group TV laftaa kan ka dhigata salaamu alaykum. Salaamu alaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yuur wey dhexu waan fiicanahay, may maqashaa si fiican? Waan ku maqlaa banaanka iskana adeer ay gabanini yow waxba haddaan banaanka iskeeno wax saasa ma aha. Anigu waxoogay yaro doon baan idinku darsanayaa, ma ihi qof on elef ma ihi, labada garabe on elefna midna ma ihi, ma ogtahay ruuxii adigu midnaba haddaad doonta yadan hanna soomaali baa tahay banaanka iskeen adeer.
نيو هذا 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 بنك أنا إسكان واي كان إن هذا ما يمرش هسيف يعني ماكو مغلا جدا ورا له وحير بان أنا وإنك استوى هذا الكون يقص الله بنا نقول يو وحير بان يدكو درس ريا أنا وحنا مسنا هاي هرت أنا وحنا هاي نين قبل كتير كسوي كذا ودق ما دعوة ركود الشيء ودد كهلك دقنا بنا إيه وحنا يدكو درس ريا ورا له وحنا مسنا هاي on ألف سيستم كيلورين شري نظام غير بادي النماء أو علم الآن أو عقل حماء إن يدد كان أنت هسولم كسور من يين إلى هين النقص وأفشار يسكر الماضي ما أنت أنا موحد قدر تين إن أدميري هكل كي وحي حبلا قوين كروي إن أسكع أيضا وحن ما تكب حدا ما دي يجرب كيسا وحبس وكردين كريم كوي كهري حاجة كلاوك أيضا وحبس وكردين شيء كذا ما أير كب حدا نصيد أمد بيري نفرتان وتجيلين رعتان وحن أدرس عتان ما يسكت ديسان محاس أوضا ورتا ديرو واد بعضهم في عن تاي قف ولبن الدين وكاي يجلس وكه الله عبر آد بوفي عن تاي فحن ملاين يا أنت يلا هذا الرواق يسموه ومت بدن وكلاين سيد الله سو كلاك لي بيسو ما دام هو قد يدو ذي أن في مال بكو هي ناي باب بعضي ما دام هو ما أنت جد يا جهاء ورعان من جر الله يهين إن يا بيه إن هذا نضد كه حال ليا إن الروح والبزلية وردت كيا دقة كدلة أنا قادر هذا بقولي بعاني كشخصي هان أنا جو ما أنت جروب كي ما دي يجوده هان جرب ككلي يأون لف كسر رح بحي وقف كما أنت إلا التاجن أنا هذا أنا قادر وما دي دي يا أنتي أنا لبر شيء يا أنتي أنا لبر تبع أيكم مقنت هاي وضد أحنا حجم كيه تي بيلف لقى شيء أنا قادر أنت من أول هاي كجاري مايو إلا أول سكلا حساب طمو وشرعي الله وظهر كانوا أني والبعض يضرب وحاويًا هدي الإصلاح حساب تامي كنت في عن ضد المدير وأنا هاي إن أنا سمر حبينما هدي الإصلاح حساب تامي ضد كلا رهور حساب تامي بيت كجرتاء ضد كجد أن شرال هاي إنجليي وده وين ويهودين عاوز عطى الجرين إنجليي on enough أوردن بيروج يد قرط بيه هاي ضد كي عبد إلي جدتك اللي هنا يبقى أونا لفكس أنا حقيقة ده مركز لقها رجل قبيل ويناء عبد إليها وكس إحنا أونا لفت وردتك يتوبيان كعندنا حكرا عنا وبرها تي أم بمان تنا لقوا صار عمر كي هل مليون أضر هي الانتين مركز نيو أونا لفتت كيس سنة قرط بكشقيين ضد وحها عنصرية وحق جرأة وأمد كده بحي أمد صوماليات بارول كله هدي قضية بارول كله هذا وين جود هانتك كان كهلان خيرير أو تفير أو ميل دقني تدك وكيل كمان عنكرت أنجا وحرينا محيبان كهلينا آية كتشجع وروحنا آية كتشجع ما حافظ يربقوا عنك جاري كرتنيه أرين تاني قرط بيئة هيد قرط كينا وورد أما هذي زمن تيه أيهاب بن إسرائيل كل عيو كلا إن كل عي إلهي بن جسوا النبات قليل شيء كذا هلك هكو شروين أما تي مادين هيسكور ورجستو هوين كيسا أنتو عرمي ربكم توصل سر لباتلاتن دولار هكاو رصدو إن وحو سو كردين يا مالك كي كلي عين عثمان كورينا الهي هو توبت كانوا كل كورنا قلط بها هيد نيو شيكدا ان غدا اي عيدا اي وحنا فدح ودان اد با كو سلام يا دار واد ديركتيف انا مالين انت انت كو علم بحدي كل انت دسك دبنايا شو ما تاد با كو سلام يا دار اي هي سلام سو ودا صحابي سينا شير غريا قف و وحي قرنيس با كو مبه wixii aan waalid ay ahayn wixii aan reer ay ahayn wixii aad kaga hadlaysay ee kale muhiim ah qof walow waa ku mudax oo gobolka ka soo jeedo ama Soomaaliya wax dhibayo soo qabsade salaam aleykum salaam aleykum salaam وعليكم السلام ورحمة الله. وين هلا يا بلور؟ هذا ما ليش محلك؟ وين هلا يا بلور؟ وخير يور هذا. وحلا يفك وحلا يفك هذا يا بلور. والله ما شاء الله زيت هذا. أحد بانو وراكسين هاي. اليوم ساعات وراء. وحلا ما له خيبين. نادي الدنيا. حاول بضم بعض قشري. دي عندكوا ضيع لانته يا بلور أنا حالك ورهر. والله يا ذرو ما شاء الله يوحن مودي يدي مو تنان حتى كهال ليو إن الله سبحانه وتعالى سعنورته
ماي وكل صعدة واحد بدل كله ماي وقلب يير بحرباين عن سويدار سنو دتك أدم ميديا وده قالون ميديو أنا رأيي كي ما كوسو قدبني يا كنا عاي ماي وكنا عاي ماي أدي غير إنتهى سكالي لا سويت كاره ما فردا دونتو واحد دونتو يلا وحي على فيار هين أنا دكا بكوسو نقوليني نيو هو حبا كله مايو عايدا بقن كي كمين معها لكن دينين إهل عطايو إني ما أرتهر أيها أن تحقريو هذه أنا سلاسة قال هذه تحقري سان عادي سيدة هذا الوقت سيدة نيو هو أون عارف يعني إن بنكه هذا شين لما جروب أو كرة شابتة أو جروب كاد جروب كم بعد ديت رها تريو حقة من مقالة إيو يا جروب كان كله أحمد ياسين إيو إن سك عاد كان نقطة شعب كل دينه هو سحر عطمة كي حارض ماشي ما رتعرف فطالما أنت دينه هو عطمة كتيرة ما قلت مرهرة أو حاجة كتيرتي إنه كوالا هذا اللي فيسبوك أنا الله هيدا محمد أيقوق وحرين محمد ويرح ما قلت بقى قرآن يربى توم مرسلني وادي بلاقتي مارتي واجس إنه واحد مارتي أو ودليل كتيرتي مصطفى يو جروب كان كده أون عارف حتى أنا من عكرا طرف كي كلا استهتم من عكرا هذا والله ليه ليس هذا هو حربا أن أون عارف أنا وأنت عقلي استجد ما كل حشري لكن أون عارف حتى ما أين دمان المر هراء دمك أن مركي هراء ذاتك هذا اللي يصير وحيلق من مركا ما دام هو وحو برنامج يو قضيات وها قضيات دين من مدو وقلي سيدي هالجمدي هو رؤو بربور كريم بأو بربور تهور طواناش مرقس مركا اذيق او اغددنا عاين عيد كلانا وحاينين ان انا اد كاقاب ساطو او اددك اذيق اللفاها قاعد احترام تهدي اذيق عيب بدان سميسيد او فيديو يو بدان اذيبتيد de la faaga laftiyada ixtiraam bay kaaga baahan yihiin adiga laftigaaga dadka indhaha wad ka dhacaysa dadku waxay ku arkayaan in yaani caadi fadeesan oo aan macna lahayn oo iska caytamay alla faahiga adero aniga ruux haduk anay taas la faahiga dhibtaa cid kale ma dhibtee tan gruubkan gruubkan hadda ma day baan u soo galay TPLF la midoobay boorka dhana boorka isku qarinaya dhana laamihiisi wada hawl galiye TPLF ka wada hawl galiye taasu ma rabaa inaad ka imaadka inaad inta dambe ka hadasho group ka maaday maxaa wada hadlay baas geed qad xaalaha geed qad xaalaha waa horo dhacay qad xiis in badan dadka si badan Soomaa ay banana ku hadaa marka ma aaminsani on arif inay guruuga maaday ku burburto ma aaminteen on arif ayada oo mar lahay iyo gudaha ogaadeen iyo tagtay waxa lagu aasay godayba on arif lagu aasay oo markii hore naf meel la tagin aadiyad baan adeer ku salaamayaa aadiyad baan ku salaamayaa marka waxa ay la quman maxamed uu dhinacan aad taagan tahay oo zaaidka mutadarrifnimada inta iska deysid dhaxdhaxaad inaad iska noqoto waxaa aad dadkaaga dhinaca ka raacdo oo arfay qorbarta waxba kama jiraan oo aan filayaa ma jiray dadkaaga inaad dhinaca ka raacdo caaytanka aad dadka caayso iyo dadka aad taageeso iyo qabiiladinka magacooda inta inaad iska deesaan aad kaga odsanaya aad iyo aad baan ku salaamayaa adeer adiga waa yeelaya waxan TPLF iyo cid la socotaan ka ahayn haa TPLF hadaan arko gobolkada aduun ka soo jeedid ama in raasad ahaan isugu wada raacday hadaan arko oo dhinac u badatay hadaan arko ee oo TPLF faysan hadaan arko ha kuwan sida shalay u sheegayeen digax buur sheegayeen wardheer u sheegay ha umba kuwan uu sheegadeer bari ka maalin ninnaadeer qiyaamaha dhinac ay gali maayay laakiin maxamed oo siyaasad way isbedbedeshaa walaal siyaasad way isbedbedeshaa maalin ba aragtidaad qabtay haddaad ku fogaato oo zaid noqoto haddana tii kale aad maanka dambe aad u talowdo baradeer anigu oday jirjiroole ma yihiin meeshaan qabsado waan ku dhintaa aad baan ku salaamayaa
maadu dhiba weeyay waagi hore waxaad i balowtay waxaad mid group ka maad ay taageer jirtay qani oo dhaxaas ka noqon waxaan ku yiri dadka aad aad ka waxaynaysaa iska daawaa gooyay hadaan heer aad i balowtay aad gaadhay way adeero taas meel baan ku soo ogaaday oo maqalada jirku uga soo diiday aad baan ku salaamayaade hayo sidoo kale assalaamu calaykum waalaykum assalaam soo dhawaada asxaabay siina sheer garay insha Allah qoraaladii naas iyo way dhaafdhaafayeeno idima arkayd cidii soo dalban kartay waa soo dalbanaysaa dad waxa la rabaa dad macquuluhu qadiyadana ay dhibayso nimankaa tv lafta maanta dhiiggii ummadooda ula galay ee calankeenii maqalo maanta uga dhex beglaynaya iyo meel walba oo tv laf lagu arko uga dhex beglaynayo ee dhiiggii dadkeena loogu rabo kursi loogu rabo ee heerkaa loo gaadhay inaad aragtidiina aad igala hadashaan baan rabaa anigu haddii aan mustafa iyo maadii haddaan kala jeclaysto oonan kala jeclaysanin sida waxu wadaan ana kala jeclaysan oon iyaga kala jeclaysto oo sidan qurunka ah hadda ummadeenna u badan haddaan ku kala jeclaysto ilaahay ha igu cadaabo nin satii aan u soo dhaartay tii waqtigaygii iyo jindagiigii iyo dhan aan geliyey tii ehelkaygii iyo waaxyahaygii oo dhan aan ku waayay ummaddii oo dhan aan ogahay maanta meeshay wada taallo waxaan cid isaga sii daba socdaa waa xoolonimo weyn sida hadda kuwan uu maadee watee doonka ahe intuu soo urursaday xaqii ummadda uu ku dulnusaday oo kale anigu noqon maayaade cabdifataax uu soo qabsaade kamaradda kuma leh kamaradda kuma furaade kamaradda kuma furaadeen cabdifataaxow intaad ka baxdo kusoo noqood saad kari karto marka walaalayaalow ummad badan baa maanta aad ii dhibsanaysa oo qaar si yaro xun oo waxa soomaaliya biyey ay wax ku taageerayaan kuwada badan oo kale oon la xijeclo aan ka haynin qadiyadan oon dadkoodii ku dhammaanin waa ila yaaban agoon badan iyo jaja badan oon waxba ogeyn baa ila yaaban maalinan maanta ahayn bay idi dhibi doontaa dadkan t b lafta haddaad beel ahaan iyo adeerkay iyo awoowey iyo kuwaan ilmaadeernahay baa la socday iyo dadka iyagii baa waaye hore usoo halgami jiray iyo haddaad maanta wax ku taageeraysaan oo idan xaqiiqada dhabta ee jirta haddaydan ogeyn adeer goor kalaad ka shallayn doontaan dadka maanta ile maxaad weyre wuxuu soo cadee umalaynba maayo ina dad wax la weydiinayo inay yihiin qof walba oo maanta wax kala garanaya oo nool oo ama dadka yaqaanay ama baraha bulshada waxa ka socda arka ama dadkii uu eeganaya ee islahaa xaqaagii bay kuugu maqan yihiin arkaya meelahay taagtaagan yihiin imuuna weydiiyeenba maadey iyo gruubkiisaas goormay sheegeen inaad t b lf lala midoobay imuuna weydiiyeenba ma wuxuu doonaya intaan soo qabtay inaan dhegta iyo cuno u wada inaan u keenu rabo iyagiiba dal iyo dibadba ka caddaysanaya maanta inay t b lf yihiin oo afartaa wadaadadeehe maanta jigjiga ku dhex gabanaysa mooye intii kale ee xubnaha ahayd ee mas-uuliyiinta ahayd ee kaadarka ahayd ee jaaliyaadka ahayd ee taageerayaasha ahayd dibadaho dhan waa la wada hawlgelaya oo t b lf nin baa lagu hawlgelaya wadaadada meesha farfadhiyaana waxay doonayaan inay halkaana ka hawlgeliyaan siday dagaalka halkaa uga wadaanna inay kursiga halkaa uun kaga soo baxaanoy madaxtooyada unay halkaa ka abaaraanoy u lugeeyaan bay rabaan aqliga ku jiraan la yaabanaya ummaddan anugu iyo inay igaba aqli badan yihiin oo iga horreeyaan baan kala garan lahay weligee iyo allahay waxaana sheekiya shaahid ku maqan dad mas-uuliyiin sheeganaya oo intay madaxtooyada agteeda farfadhiyaan cadowgii ilaahay shalay ummaddayda naf iyo maal bay igu tiray intay dal iyo dibadba jaaliyaadkoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo xubnahoodii oo dhan u direen oo iyadu dadku
لوي وذا شقين شيء نو ووددوا وذا شقين شيء وددوا وذا شيء وددوا روح والبقران أيه بالدان تيسى هذا الكيس الله سوى القران أيه ودد حتى فيسبوك يضع القران أيه والله جو ذا هذي كذي 24 ساعة هذانا تي بي ألف ما أنت تاجل أو عديها كده قال لهم يسوي لما الله مهي كله دويناي جروب كن مادي دل يدي بد يجون واحد دون يتي بي ألف من تاجل خصوصا قبسطه إن الدولة دي كو فدريشن كهيدي شيء جيد إن المدحتوية ده مركي اللي يلاهو تكره بعدين عاكس وقش الدقال قدور دعي هدي لقى على ربا إن يجو توس مدحتوية ده وأباران بيهبين فكر ك عيهبين باك هاسا هذا أنا فكر كينو وكدي عسوبي هذا أنا هالكاس عدياه كنت قال ما يانو هبين يوم على هل كاسة تلفن كي طول باتصالات كو صعدة وحنا وبش اللي جسوا أبابلي مغلوي بش المغلة اللي جسوا أبابلي ودور شدي مركز أذوق مصطفى ماشى لك يعني أنت كدم بيش اللي قدر ليجي هنا محمد عمر عثمان ماشى لك قاضي هنا قد يداس وما ضلنا في مال بكسوا ويدي تاس الشعب كتشعلي هنا والله أركاه ما أنت سيدا من لوس دويني يا ما رح تقول لك سيدا اللي دي سو دويني يا والله أركاه وذات كرسي كل عديد يو كطور بالي لما أن لامه كل دويناي نفطه رياش لها عيدك يقلب كسيدي لها المسؤولين تي وين لها تاجر رياشي أنت بدل سوها الجمعية لها وإذا هانس كذا وضع تجا بالي هدي تد كل دوين يوين الله يسكت صار رح دردرنا dad ka doonka gobol walba ama guri walba ama raas walba dad ka doonka ee ka tagaalka in bari ka maalin inta dhaxda soo socotaana aan oran kari warqadiyadii way halowday aan oran kari ee idin la socon karo la socon karo ee hadhow hadii la ilaaho waxba qaldan bulshada lagu diri karo unee doonka dadka uu soo kaxaystay baliye digada horta saad maadi sidaas uu ku hawl galay cidda doorashadii markii la galayna ka dambeysayna madaxweynaha TPLF weey ama ururka TPLF ee xajirka uu baa ka dambeysay dhammaan ku soo gurbeelay gruubkii cabdiilay tal iyo dibad cidda joogtaba ku soo ururi beelay xaggana anaga ka joogna xaggana axmed madowba ka jooga film baa la isku dhuftay xisaab baa la isku dhuftay qalada وطن ولي شقين لأيه قوينا ما عندك شو بلان شوغ ما عندك شو بلان شوغ احمد مذوبة تاقيرسان ووقي هاي سلسلة دا ووقي كما انت ما دي تاقيرسان ولي بس سيدا حنو عند العانتا او تاقيرسان ووقي هاي مشنكا ووقي هاي يو فيلم كيلو ودي ووجي ما قالنا تاوي لجوجي هاي ملاحظة تي بي ألف يا دمام قفل باو تي بي ألف ووجي هاي أو معقول ووجي هاي المجر عيال موي أما الضبر موي مرك هذا الرجال أو بحشان ينده على يقاول وما ضيان لو قرني مش إن كان اللي جسوا أبابلي ما قال اللي جسوا أبابلي dadkuna haday yihiin dad caadi ah oo wax kala garanayo xishoonayo iimaan ku jira haday yihiin ummadii shalay labada garbayo oo ka shaqeynaya ay naf iyo maalba ku tireenay ehelkoodii iyo waaxyahoodii oo dhan ay bahalka u wareen agoontan maanta oo abayaashoodii oo yooyinkoodii dadkan ehelkoodii iyo waaxyahoodii oo dhan ay gooyeen maanta iyagoo jigjiga dhaxfar fadhiya ama iyagoo dal iyo dibadba laga daawanayo agoontii ay daawanaysay iyo jajabkii iyo dadkii halganka ku wada naafoobay ay daawanayaan maanta TPLF ismayna garab dhigeeno halka yare burka ahayn qarinay noogumayna gabadeen adeer haday dad caadi ah oo wax kala garanayay ay yihiin ee wax dadkan waa dadkii ku maqan yahay oo siya weyn dad ummad ilaahay ay ku maqan tahay oo muslimiina ta
محمد أمد إله يا كم قنطاي أو مسلمين وي حقنا ولا وإيمان ولا حسابين دونا أنت أمر حق عثر وكسو بحيو ما أمد لوك وكلا حدي قفل بنا ماشي وشوغا يميقان كو هدك كجيري تي بي ألف يا أباب الكو وضو ويدهان ولا سودعوكي كيف من عادي وعرك لا واحد يسوى قرية حكى يا أبي المكروني بقول عاد حكى يا أبي هذين نصيدا سياحان أغلى هين سكعي لنا ما أنت واكنو متجر نقول بودي قبيه وشلا يدك كاجي دمي وما أنت لابتكو قراعي dadka nawaad aragteeno dadka la adeegsanayo dadkii aad moodaysan markii hore inay dadka ugu rooyihiin oo maanta waxa arkaysaa qurun dhax fariisanaayo anaga TPLF waxba nama yeelin dad dagaalamayay baanu ahayn toon haya ilaahay baa ku dhaari hadda ku weeriyay ee waagi hore oo lafta u soo gali jiray dhanka saxaafada oo xil saarna maanta dad Soomaaliyeed baan soo wada TPLF way kanaal ka dagaysatay dhalinyaradaas jaamac galad iyo kuwa ay ka shaqeynayaan yeyna alif liya ka shaqeynayaan in yar marka dagaysatay wax waranaysan iyo malaha dadkani Soomaaliba ma aha adaba siinaa ay hada laba cisho isku xigaad si dagajid waxaan mooda ciidamada Soomaaliyeed oo wada shisheeyay agalay in la buunburinayo mooda dadka hadlaya qaar ku abayashood be qaladaay tigree oo ina alif liya kamid yihiin dad badan oo ehelkoodi iyo waxyoodi aqashayn oo maanta doon ahaan uu isaga wato maadi uu isaga wato oo markuu arkay inay ka tagaal yihiin oo lagu shaqeysan karo oo doon ahaan uu isaga wato weeyo ka tagaalahay hadan wala la yaraa xaq lagu wada dhimanin hadan maanta la is qabannin meel dheer ba xaaladdeena laga dooni doonaa balinkii wax isagu istaawiyay oo isagoo dadkii iyo dalkiiba iyo ummadiiba ku maqan tahay shalay maantana laabta garacanaya xoolo walba soo urursanaya TPLF na ku jiro walla bilow tal walla isku la xisaabtami doona inaa la iskaga hari dooni walla bilow tal in la iskula xisaabtami doona arma soo qabsataan kiti beela fo soo qabsaday ila group kama dewati beela fe markaad barnaanka joogtaan oo dheer waxba dhadhadhacda ahaynin soo qabsaday ina been dadka lagu haasaawiyo ma hadda midkii caadi ila soo hadleen caadi isaga sheekaysanay wuxuu koodan uu Ilaahay idin kugu dhaariyay xabashii iyo tigree mid ka fiican buu qor oo maxaad ka wadaa xabashii bilkeenay rabtaa inay qaadatay TPLF way naga fogtahayo confederation baa go'shahayo in hadii la ku rooyahay siyaasadu tan joogtaa bay leedahay saaxiib joogtaa malheyo waa filin loo soo akhriyay kooxdani madaxtooyada burka ugu gabanaysa ay ku sheekaysay wey daqli daranta waxaan uun ba dhalinyaradu kugu sheekeynaya cid alla cidii kula soo hadashay waxaas ku sheekeynaya qaar ba waxay ku oranayaan wadankii xabashi baa qaadatay dadayna haybaad u malaynaysaa maalkii aan aqleysteen dab ka guday maalkii aan aqleysteen dab ka guday wadankeena xabashi joogto uma aqleysto indhaha ku kala qaado waqti hore oo nin dhalinyaro ahaa dhagax buur baan ka tagay
وحن تجي تجتجع محمد وجد وحن تجي قبر الدهر حافظ لنا يحب شيء دقنت هاي وانك إلا هذا نوي دقنت هاي كسي بضتي ولي وحن تجي ماشي اللي ده هو رنير بين تجي حافظ لنا وحافظ حب شيء اللي ده بين وجود تجي سيدنا سكان بهاش إن بدأ ينوي تشوجن بالوجود مركز هذا نوي بتشوجن وهذا بمصطفى حبشيد إنه اللي ليه هاي حبشوب ماشى كانه إلهي بيدك كل داري أنت يا الله لا يدين أرضن حبشوب ودك هنا ويجوبتي ودك وياه ميو حروبي فلتلا ذوق يسوي جيس ميو حروبي محاس حبشي يقوم يدهني توب يا أرضن أنا سكاك قاضي كرنا وحلا سكاك قاضي كرا ولا التنمو يين حق لو وذكرته يين اللي إذا هو حنوي نجا وضد حياة سيد مامل كاير هذا سومالي هذا سومالي اللي إذا هو سومالي لان اللي إذا معارض بيلي محافظ بيلي أنت صو حسبي أو واحد ليه الدولة كهوس يسوع وضد اللي يشوا هبيني مالي بهالك عبادو مر كراسي الله يسلا دعوه ترى هذا وجود بيسير ذلك سيرنا حبضة لذكر مري بعد ذلك ليس من الدليل قال أن اللوم قل يا ششين يا اللوم قل فالششية يا قال الله قل دايو وحي هدا يقول نعبيه سومالوين بيقول نعبيه نوري الدولة دا فدرالك سومالي يقول نعبيه معارض كما أنت وقفك سومالي لا نوقفك ما أمرك الله جدا وقفك أنتو عرروا ما تجيو مقدشة ما تجيو أنتو عرروا وحا مامو كايرو يسوي لي هاي الى شنو بو شرف دعيو يا يجي بس هايستا يا ايب تاسو ديديا انا بلا بدن اغتو وحكا قياساتو وهدي لا هي اغلى كوسين وايو انا ميلها كلا درس كاغا هي صومالي دينا ديغتا با في عون الله قبسطو خاين تانو دتكا صومالي ديغل هين انو كو ديان لهي ما انغا مقلا يا باشا يا بحر دار نغا قال أنا سوق عاين هذا أغلية الربيع هو أغلى جوه الشقي حبشي بعوضك يقبسطي للك بيا ملهاي للك الشدال ملهاي وحاسو مدد كلي ودك أنا ربيع الآن هو دكتي ربيع هلا كرديو واحلى قران كرو وعلى الحلا قضو واحلى قران كرو والدولة دي ماشة تما دعوة على البدن والسيادة هقدر تويح تبرتيد أو أحلى قرن كرو وماشة عصية ماشة عصا قدرن أودك مالها قدرن هالوقت قبي أو أحلى قرن كرو تكشيا هذا وقوينه ماشة جد بكعورت بيه وكعو أول جد بس أصلا بومد باب يسوي له عبادي كذي شذال كنا سدى المغلة يين صحافة كأركي أولي بكنا لذن أي سومالي لان لي هنا وركوذو أي سوت تبي أنا كاركي وإذا لصوغ غبطي أنا ملاينا يدين عوقوي إلا قالها وتدبب بويذودة فأنا ركي يقيب الله غبطيو دب له حراشة يلا قضي أنا ركي ويو شدال حضين تيلا غبطي وبويذة عادي جيه ريتك بيها دامي يقوع قال غبطي بويذة يقيب نواب الله حراشة يولي لابانا سيدا نركي يوحى بالسي عيدك نيو بورس كالسي يولي يسكا دقو دانسة اللي مارك هذا ردد كاني عيب يفضي حظم بيرباني هذا ردد هذا وحاقي أبنان كان اكتايد غورو البساي سوق ويليسان تدبا وحي عراني يعني عيب تنمال الداي يفال حمد المال اسك الداي هذا هذا مروال بعيب تادي يدرك هاقا تشارع اسكا بحسود عيب تادي قال يسلام بطستو معد هذا المرض أكو حليو كأجاتي وحي هذا قد ذلك يدك مسكحان يدميرهان يودني يد هذا أنك قبان كرتو قفوا وات كذا قبان كرتا نكيد دونا يسوي إنه ذلك كيس حلو يو ذلك كيس النجاسة يربا هذا عندنا سكر بقى ما يس
هذا ود كين مركز صاويل انت هاي رجوبل خاصة مالية يتوب يكثر سن مركز تدا ويبت هي الصومالي دا طوري طبعا كم مامور جوبل هاد نقطة هي إسكو هذا دجن بيلا هاي إسكو ولا هاي ستة إن جدهان تين إن كارتين هاي ستة دا ديبت مامور كين هاي ربع كقيل إياه قحري قرن بدن هدون كنيك بره بشد ونكتير دويل جابارك إيهوب نيو بانا يوان القضية يكان بانا قد عي يحبار بانا قد عي يسيد قروب يو سميسان لها ومضى يدالك بجازية عيدا سكفر بدي وحاصر لن وحن وقوعن وحاصر لن وحن وقوعن أقول حموي أقول لان كين اللي قولي يهي انتا سوى جامع عضوضي انتا سوى بحيبك السوق كسوق الانشري يو وقل تلقوها يو كوا ماند تي بي ألفت كوا لبريو تمي يوي إلهي سيدا أقول دلي إلهي دلينين استدلي وقوة أغلقوا دو واسيدات قالوا قشا أغلقوا دو واسيدات كرسي كوغادات بقر والبعد كوغشيدي فقال كنا روحنا عد كودشيدي شالا هدين تي بي ألفايا وولن هان لهايدة سوچيري لهايد عنفرطة وما دقوا الكينا دقان أوردن niman kan hadda maanta jigjiga jooga ee burka ugu gabanaya kursiga ugu gabanaya aan qarinaynin ummada gobolka joogto oo dhan in lagu xasuuqay hebi oo TBL faasina mariso oo saqir iyo kibir dabka la nagaliyo oo hantideen iyo guriyeenana cagta la sii mariyo wax la boobay iyo wax la dilo dalka iyo dadka laga dhigo taas in beedhiyo إن أنا أضل كنا كذا قنينين، تد كنا عينا كنا حينين، ويحرر يهين، واحد كوب قرن يسال، تد كي تد كشال يسال عرقت وحصو، في ما أنت أوبر ورانا يا، إلهي بعد كود داري، أحسوق بالسنة إذا مكون بارك، أنا أذكر بحر ربعنا هكسوق بجبيو. dad farta soo taaganaysan oo wax tali iyo tusaale ay igu soo kordhinaysan markii hore waxaan soo galay in baan meesha ku ballansanayno waqtigii baan waxa ka soo yar hor dhacay haddana waxaan u maleynayaa wixii hadda ka dambeeyay inaan isweynay minaha saar rabaa inaan ku soo gabagabeeyo si sheer garay oo cid walba si gaarsiiyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh